Taliska booliska gobolka Lugala ayaa soo saaray amarro kala duwan oo ku aadan ammaanka magaalada Garoobe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland oo maalmihii la soo dhaafayba laga soo sheegay xaaladda amni darrada. Taliyaha qaybta booliska gobolka Lugala, Shaqaale Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in ay jiraan dad weli ka faa'iideysanaya colaadii beelaha walaalaha oo raba in ay colaad ka horiyaan gudaha magaalada. Taliye Xuseen, oo hadalkiisii wata, ayaa sheegay in ganacsiga magaalada uu furan yahay, bulshadana looga baahan yahay in ay la shaqeeyaan laamaha amniga si dadka qasbadayaasha ah gacanta loogu soo dhigo. Taliyaha qaybta booliska gobolka Lugala, Shaqaale Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa isimada dhaqanka ururada haweenka iyo aqoonyahannada ugu baaqay in ay la shaqeeyaan qabashada dadka raba in ay qalqal geliyaan amniga caasimadda maamulka Puntland ee Garoobe. Ma looga habaysanayo in magaalada dhib iyo barakac iyo wadagelis iyo dad cayrin iyo albaab xir laga sameeyo, lagama aqbali karo. Sababta waa nolosheena, qof aan garanay noloshu waxay tahay, lagama sameyn karo. Marka waxaan rabnaa in culimada iyo dadka iyo odayaasha iyo dhaqan qaybtooda qaataan baa rabaa oo gacanta ka qabtaan. Waxyaalo badan oo yaryar baa jira oo dhacdhacay. Marka annagoo taa ka duuleyna waxaan leenahay qof walba waxa kaga aadan uu garan karaa. Caruurtaada, wiilashaada, ardaydaada magaalada joogta waa inaan la socotaa dhaqdhaqaaqooda. Waa inaysan dadka dhibin, waa inaysan guryaha dhagaxin, waa inaysan ganacsiga xirin. Hadhow markii la soo qabto, haddii adoo raadinaya imanaysa. Marka ka hor baa la rabaa inaa wacyigeliso u sheego. Waxa lagu wada joogaa waa nabadgelyada iyo deganaanshaha weyn. Haddii nabad la waayo, cidna ma joogin. Marka taas waxaan u leenahay inaan gacanta ka qabo. Dad baa xiran, waa la raadinayaa magacyo jira. Taan hadda magacyada naadino dad badan oo fadhiya baa waaway adeer u noqonaya. Marka waxaan rabnaa intaan aan u gelin hawsha odayaal inikoo mahadsan inay si wada jira u qaban. Sababta waa nolosheena, meeshan caasimad weeye, qof walba ku nool, qof walba ku ganacsanayay. Ma noqon karto inaan dhahno qof baa ka carara iyo mid baa guri xiray iyo mid baa gaarigiisii suuqa albaabka laga jabiyey iyo dabar baa lagu tooriyeyey iyo waxayna qabta maa. Waxaana keenaya wax magarato weyn. Marka sharcigaaba dhigaya in laga qabto. Kii la helo waa la qabanayaa. Laakiin kan kale waxaa la rabaa guri kasta oo ka soo baxayo inuu odagu yiraahdo ama hooyadu tiraahdo maan dhow rabshad kuguma ogi, iskuulkaaga tag, dukaan hadduu ku furaa tag, shaqadaada soo qabso. Maxamuud Aacad, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.